shacabka soomaaliyeedna raalli kama naqon doono in dhul soomaaliyeed iyo bad soomaaliyeed ay dowladda etoobiya qaadato taa waxaa ka sokeeya dhiig iyo naf in loo huro iyo maal bismi llahi raxmaaniraxiim sida hore loo sheegay caawa halkaan waxaan iskugu imaanay si aan uga wada tashano caqligan iskugu keenno hay-adihii dowladda oo dhan sidii ay ugu hortegi lahaayeen xadgudubka eh, iyo weerka guracan eh, maamulka abiy axmed uu ku soo qaaday eh, dalkeenna eh, waxaa noo muuqato in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan eh, dowladda soomaaliya ay uga adkaatay etoobiya eh, meel walba maanta waxay maraysaa in ay eh, isku dayaan in ay faragelin toos ah oo qaawan ay ku sameeyaan dalkeenna arintaas waxaan uga hortegi karnaa isku duubni iyo u diyaar garow iyo in aan walaaltinimadeenna iyo iskuduubnideena aan kor u qaadno waxaa laga yaabaa shacabka soomaaliyeed inay dhagahooda ku soo dhaceen hadallada qaar oo aanan u qalmin inay dhagaha shacabka soomaaliyeed ay maqlaan taa waxaan leenahay tukaduwan etoobiya waa cadow soo jireyn ah ay soomaaliya leedahay shacabka soomaaliyeedna raalli kama naqon doono in dhul soomaaliyeed iyo bad, bad soomaaliyeed ay dowladda etoobiya qaadato taa waxaa ka sokeeya dhiig yi, iyo naf in loo huro iyo maal uh, horena waa loogu huray haddana waa loo huraa inta qof soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahayna taa ma dhici doonto intaa yeah. <im> ay sii dheer tahay dowladda soomaaliya oo diyaar garow xooggan ka gashay siyaasad ahaan diblomaasi ahaan iyo isku duubnida shacabka soomaaliyeed intaa haddii aan isku haysano niyaddeena way kusantahay in aan ka adkaan doonno cadowgaas waxaan ugu baaqeynaa shacabka soomaaliyeed qof walba meesha uu joogo inuu taagtii iyo tabartii arintaa uga qayb qaato qofkii uga qeyb qaada karay in uu awoodda dowladnimada kor u qaado oo dowladda cashuurta ay ciidanka qaranka soomaaliyeed ku qalabeynayso ku hubeyneyso ku tababarayso inuu bixiyo in dhalinyarada ay iska qoraan ciidanka qalabka sida in culummada iyo dhaqanka ay wacyigelin bulshada u sameeyaan siyaasiyiinta in ay siyaasadda iyo waxyaabaha laysku khilaafsan yahay meel dhigaan oo middaan laga midaysan yahay aan iskaaga imaanno intaa ayaan wada qayb qaadan karnaa marka waxaan leenaha diyaar garow aan u wada diyaargarowno shaqadaa xooggale ee noo wada taalo internet aa waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatanmeaber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilah ah